horyaalada kala duwan qaarada yar dhamaan dahay laga qaa saaxiibyal xalay waxa si rasmi ah loo dafuray horyaalka premier league oo ah mid ka mid ah horyaalada ugu xisaabanay qaarada yar manchester united iyo old trafford ayaa xal lagu dafuray horyaalka premier league macallimada waxa uu muuqdaa mid qaadanaya xil ciyaareed ka dhalan mid ka duwan maskaxaan iyo ciyaar ahaan xal labada beddel oo sameeyay oo horseeday goosha kadib markii uu aray asandar garnaajo oo caawinta goosha lahaa halka gooshan uu leeyahayaski daqadaha dambe ciyaarta tanaag nabradu waa weyn ay ku tagna xil ciyaareedka la soo dhaaf waxa kamid ahaa gool hayoonaana walaana xal waxa uu muuqday mid isbeddel uu ku soo sameeyay kadib markii uu qaaday xadiga garoonka badbaadin cajiib ah uu sameeyay United ka oo ku ciyaareysa masraxleeyaha hadda way guuleystay waa sama waa 8 sano isku xigta ee masraxleeyda ay ku ciyaareysa kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League Zeska sahay xusub ay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xal noqday ee geesiga badbaadiye macallin Mourinho kadib markuu daqiiqada 87 shabaq uu gaaray Fulhamna sidaas 3-2 ay kaga qaateen galab 8 saacadood waxa tijaabada kooxda maraya Arno Slot macallinka uu gaamin doona kooxda kubadda cagta Liverpool xil ciyaareed Sweden Arno Slot waa kulankiisa ugu horeeya horyaalka Premier League ayuu maanta ciyaar doonaa wuxuu soo tijaabada uu reesku mari doonaa garoonka Porto Road ee ciyaarta kooxda kubadda cagta IB Switch ayaa soo dhawayd doonto Liverpool iyo sidoo kale Arne Slot iyagoo Arne Slot oo tijaabiyaysa kooxda ku mar doona garoonkaasi galabta 24 sano ee la soo dhaafay kooxda kubadda cagta Liverpool macallin hoggaamiyaysan dhacan inuu guuleysto kulankiisii horeeyay horyaalka Premier League balse waa tijaab la fiiri doono Arne Slot inuu ka gudbo caqabadaha soo taagnaa macallimay ku horeeyay soo mar kooxda kubadda cagta Liverpool kooxda kubadda cagta Gunners race oo sanadkii uu dambeeyay laba dhibcood oo qoral uu qaaday horyaalka Premier League kana magacaabay muujisay kooxda Sky Blue ee Manchester City galabta way ciyaareysa 11 saac waxayna marti gelin doontaa kooxda kubadda cagta Wolves ee Martins iyo game gaas ka dhici doona saaxiibyal 11 saac galabnaa Arteta ayaa mar doonta tijaabays ugu horeeyay horyaalka Premier League kaasi oo sanadkan si weyn ugu saadaalinayaan qubarada sportska oo ku guuleysan doona markii uu horeeyay 22 sano kadib balse horyaalka xalay baasmay wax saadaasha ugu badan la siinaya kooxda kubadda cagta Sky Blue ee Manchester City taasi oo 4 sano ay la soo dhaafay horyaalka qaadaysa waxay markii la doonaysaa markii shanaad waxay jiraa inuu beeb uu sameeyo taariikh aysan cidna hore u sameyn horyaalada kala doonaya qaarada Yurub dhamaan daah ayaa laga qaaday oo kooxda kubadda cagta Inter Milan oo ah champions league ugu dambeeyay ama guuleystay ugu dambeeyay sareeda ciyaaridkii la soo dhaafay caaw hal saac bar ayaa ciyaar doona saaxiibyal Real Madrid iyo Mbappe waa habeen dambe City Chelsea sidoo kale waa habeen dambe dhamaan horyaaladii daah ayaa laga qaaday isla socod wanaagsan waxaan idin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaan kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa card waxaadna ku heli kartaa $5 oo kaliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah. oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa card guud ahaan dalka. Sidoo kalena, waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.